dubanka hadlaya waxa weeyaan halkaas sagar baa ka dhacday tumto sanadiin beeri dadkaasi qaata waa wixii qalbigeyga taabtay maalintii halkaan joogay hebeluhu iyo codbuhu iyo macaybuhu ilaahayeen kuwa duqmeen noloshu waxba ka garanaynin sagar markii qaaday abaaraha ka dambeeyay abaar baa jirtay maanta ilaahay sagartii wuxuu ugu bedelay meeluu dahab ka soo dilaaciyay dahab yaroo loo qurto oo meelaha ay iibsadaan dadka beero dahabkii baa niman mas-uuliyiini dabcan dadkii deegaanka buuqiyo qaylaa ka yeedhay dadkii shacabka ahaa ayaa laga xidhay dahabkii way gadoodeen magaalada ruqleydhaa bay ilaa 20 kilomitir jirtaa meesha dahab ka dilaacay markay gadoodeen ciidan lagu meeriyey ayaa maalintii dabuuxa galay ciidanka uu xukumo inay axmad tiro iyo ninkii khadarlaangara la yidhahday xukuman ee araryuda u taqaanaa bagalay magaaladii hadda meeshii wax ka dhaceen 20 kilomitir buu jirtaa dadkii halkaa ku gadoodey amshaxaa laga dhigay qaar baab dhinacaas baktiyey oo dhaktar kale xayad yaalla waad sawaari kartaan warbaahintu cadaawadda intaa leeg waxa loo gelayaa waa maxamed ayuu dartii baan umalaynaya muxuu noola hadlay weeye muxuu runta noogu sheegay weeye halkaa laguma daynine macalimiintii iskuulka dhigayo kalaasyada ku jira waa kuwa ku xidhan halkaa gurigaa sagbadde ee xaafadda iftin lixdan baa la keenay hargeysaha been hore lixdan mudane madaxweyne arrimaha ciidamada inaan aada ugu hadlo ma jecli daliilahoogana waan ognahay kuwiin la xidha xaqa u lahaa may xidhin innamad afka duubtee magacyadooda loo garanayo hebel hebel loo garanayo ee ragga madaxdii dhaleen ee rag qaarkood ay ragga ciidamadan xukumi dhaleen wallaahi oo billaahi oo tollaahi haddaan dembiga cidda lagu qaadin oo la doonto ninka miskiinka ah ee abaarta ku dhacday ee beertiisii daadkii sagar ka qaaday intaad ka soo qaada bakiyo saldhigle oo xabsile oo intaba lagu hayn karo eed boor ma soo dhaafisay eed hargeysa keentay ee weliba macalimiintii iskuulka iyagoo waliba iyo caaqiladii iyagoo la laayay lixdan qof waxay geysteen ma garanayo oon ahayn nacayb iyo qabyaalad waxaan ku sheegi karo waxaan leeahay ciidanka waxaan u dhisanay inaan iskugu atoorayno maaha inaan isku dulmino maaha waxaan su-aalo ka qabaa oon u xishoonaya arsilaa ninkaa madaxweynaha maalin u baad gaadhi siduu darajadu u bixiyo ciidamada raggii ciidankana asaasay booliska iyo militariga asaaskiisa lahaa suuqay wareegeysanayaan aniga constituency-gii soo doortay intaasoo dacwadood bay keeneen waxaa la siiyaa darajada kuwa 2019 la qoray 2019 la qoray baa gaashaan la saraa oo hoggaanaa kuwii 1991 ciidanka booliska lagu bilaabay oo aad taqaanaan suuqay fadhiyaan madaxweyne darajo lama siinin waxaasoo dhan baa dul qaadanaynaayo noo arkayna oon diidayna inaan shacabka la wadaagna madaxweyne ciidanka dadkaa lixdanka qof ee inay axmadtir soo raafay inay axmadtir dembiilayaasha soo qabto ciidankaa la dagaalanka argagixisada loo sameeyey magaaladana waa ogtii wixii ka dhacay ciyaalkayga innocentka ahaa ee sheekhaadasuna dhalma dembi geystay muxuu ciidankeennu ilaalin waay muxuu ilaalin waay ciyaalkan adeerka waa miinayn maxay geysteen iyagu haddii aada waxay ku eedaynayaan muxuu geystay ciyaalku maxay geysteen ciidanka ruqi lagaga soo raafiyo lixdanka qof maxaa loogu qaban waay kuwa bar ilaahay ka xishooda oo ummadda ka xishooda waa bil rabadaane dadkaa masaakiinteed laysan ee wada dhaawacan ee saldhigaa iftin lagu soo shabeey lixdankaana waxaa leeyahay lagu celiyo magaalada ruqi gurmad bay doonayaan abaareed mid biyood bay doonayeen in beerahoogii dib loogu soo celiyaa bay doonayeen daabkii yara u soo baxayna rag saraakiila intay ka carqaladeeyeen haddana la soo laayo halka la keenay dadka reer somalilan wayla soo arki karaan dadka la laayee dhinacyadu baktiya sidii loo garaacayay wayla soo arki karaan dhaktarka el xayaad bay yaallaan madaxweyne haddaanad ogeyn waa ku ogeysiinayaa ciidanku inuu innamada afka duubtee saraakiishu ay dhaleen inay soo qabtaan baa ka wanaagsan intay dadka xoolo dhaqata beeralayda ee masaakiinta labadiiba abaar iyo daad ka qaaday inta lasoo ururinayo la laynayo waxaan runtii aan arkaynay reer booramo halkan fariin baan uga dirayaa fariintan uga diray waxa weeye reer booramo haddii uu ay ku qaniino ayga lama raadiya waxaa la raadiya cidda soo dirtay waxaanu raadinaynaa kulmiya oo shalay ka hadlayay dadka deegaanka degmada ruqi iyo degmada baki ilaa ruqi ilaa boorka seemaal ku sheegay inay yihiin argagixiso dadka degan waa la yaqaanaa waxaan ku sheegay ajaanib iyo argagixiso wuxuu leeyahi ciidamadu way ka xilguteen waxaan isweydiinaynaa goormay dadkii degmada baki iyo ruqi boorka ilaa seemaal ay noqdeen argagixiso dadkaa waa la yaqaanaa
وددك عفرت حلبان له وارهرها عنك يا قبل كأوضل على يقانه نك كوشة جينا وكل مية كل مية نعرفها كتبي وحلاقة فديا قرتها أي كل مية يشان محكمة عقار كأيدت كذي قلت كم حكومان أيو كلا سعران سيئة شان هالك محكمة عسكوت الله وحنقول هيدت كشعب كأي لصق غبطي وحد دورنا هاد بيجي دورنا هلا كيس كي دورنا كوشة هدي لصقت محكمة الله بسعرين محكمة كو عديس ما شفتو إلا هاد حقوق ذي مواطني ما إلى محكمة هلا عم بيها تيرا ما دعين كل مية نوح ويري وابع كان بيرجع حسها نك يا رياض النوع عاسك وحضيا وانك لو وضيع قناة تلفزيون كقرا كيا صوما عليها كجبا حي تدك ليس كمرك كوري هذه نيا ما تحوطها ولا عيطة تقول كم دها لكن أو يقانوها هستاني وما تقدر وتقانوها وجنس برس وحروش يا جنا كيس كادعي نك هاسي يا أي قايد قنينة دي كان كاشو وحاضرها عسان حسب قلنا هذا كله وحاسب كل مية لقى ربعين وعديه تيجان كهاداني يوم ما دادني ليه نكوك في عكاك حداني سبب تعيكوب متأسدين إلا غرش يقو يقو شرعي قال لهور كينين إن يهين أرجع حسو إن يهين تدا تاني تاب قبل كأول واحد وقف ليها حسب كل مية نواقيسها يحيدها أمن وين عديا وحعادي استع أصان نقطي إن كيارة كل مية لا يرحط دوني لك ما قاعد هو واحد يسكتشلو ما قاعد حاجة سمد على قصبة هي دوني نكلا يراها ضر دوني وأمر كي أفراد سناد أودت كل شيء قاو إنه يراها عيدا بقى حيل قوتي إنه يراها أرجع كي حس هاي إنه يراها ولا دبش على يراها وارت هذه أو مريكة كتلفيش شغل قرر كسب مالك سي داي الله هذا ملك بس يجي وحلا جرة ببلس بريه شو وحنوقنا هاي دوني إنه ما تد ودقمة وش على سو سبلا ما كونه دي ما إنه ما تجاري كريم نسخان بيكوت هاي سكر نوع عاسة إنه أمضى كل شيء قام مانتا ديجان كأي رسم قال لي يقانو الشعب كسومالي لنا إنه كل شيء قام أرجع سو يا تاني تي وح كلاو أربعين الشعب الجمهورية السومالي لا لو ذا جو يده رمضان تهاي أمضنا أي رمضان ير رمضان العام بأي تهاي إنه بين دتك لو شيءين وح جرين لو شيءين إنه الشعب الجمهورية السومالي لا لو ذا جو حل بان ساك جلها وكيلة كترسن أو جلها سنة وفسح كجرو سلام رحمت هستن شیر جرایت کو قبته حرون تو گله هوا کیل لذا و شعبی گله و دعایی آخرین حقیقت دکفو و کترسن اما کمید آه دیگرنه کمید دیگرنه که قبل که آوردن اما مقاله لرداده حقوقی یه دیگرنه دکو حیران و دوان عیدم مذا قرن که جمهوری دسومالی لان هول امنی ای کفولیان لگون سوا قبتهی نیمن اجانی به ها و وحی هول هل کسی اوجوجی آنیگو انجعلین نمان كاسي وحي يسعدين يوحي كوها ولنايين وعيدا مدى أمنقو أي قعانتا كوهايان إن أنا كوهر دعين أنا نا وحوي فرقلينين بل سوحان شعبك الجمهورية الجمهورية السومال لانو شاقيا داد كهال كاسي لغو سوقبتاي داد إن أنا أهين قبل كأوضل وحوي كسو جيدا بل سايهين داد جانبا وحوي هولا هال كاسي كفوليني إسلام رهان تاسينا وحوي وحي أي كوها ولنايين عيدا مدى فوجيغان قارن كالجمهورية دا سومالي لان هيغان كوغو جرى الدفاع عيسى أي وحوي سوقبتين أينا كحي القوتين إلا ماانتنا أي سعوتو هاو شودينا أي قبقبو أي كل دودي هاي وحي أسعودينا عيدا مدى الجمهورية دا سومالي لان وي كوار قبان شعبيغان أولا لو ذاقي دونا لكن وحان شيغايا إن وحاسي آني حقيقة هين داد قوبالك أوضل كترسن و دیگران کسی جوگه و دهب سید و حلبان کسی اشیایی که هولان آنها هواپیمایت مجرتو و داده جانبه و وحی انسومالند رهی کواسی نو وحی عده مدا امنیو و گانته کشور دیگر وحی سعودی نو ولگا ورقبا شعبی جمهوری دسومالا و حله داد که وحی دجوه اینان لغو سریدی وحی الله علی وحی کجرای مجرتو عده کلا اسر رعدای احرانی وعدي يجونا إن ما كاسي جانسي صي ديجان كيدونا إن هكسو جيدان نكر نبض خربوضية الصومالي لان شرع الدرك كوي مادنا عيدا كجمهورية الصومالي لان ملك استو جوجو شرع باكية لا نكا وحوي وقراش لان دل كوي مادة نبض وح اللي تكو أوضة يك كالكالية ألعبت أورورينا يا وحوي جوريا أسمينا يا قاضية وحوي تبان تابنا يا استجونا والله مد عيدا ما دونا وكحل جوتين جالش الجمهورية الصومالية لان كويالان ملك استي كويالان وحوي وحي ديار ويهين عدة كوها بون إن لجو حرا وأنا لجو حري
abtirsiimo gaar ah oo ku kala xidhan jeelasha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku kala qoranna ma jirto. waxaan leeyahay ninka mudana ah ee golayaashii saddexdii dhaadhaare qaran ka Soomaaliland kamida mid kamida ka tirsan ee ummada waxaan jirin u sheegaya ee ummada kala qaybinaya adigana kufkaaga maaha ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland kaga baaqsan maayaan hadal qof iska yiri oo naxli ah in ay waxa weeye ay shaqadooda hawl maalmeedkooga rasmiga ah iyo fujignaantooda ee waxa weeye qeyr caadiga ah inay waxa weeye uga habradaan waa habeenkii xalay u tagay weeye. ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland waa kuwa difaaca dalka u diyaara, waa kuwa meel kasta oo cadawgu uu joogana ku foojigan soo qabashadooda. waxa weeye waxay nimankaasi ku hawlanaayeen waa la og yahay. waxaynu shalay arkaynay kuwa xisbiga wadani ka tirsan oo shalay toole raadinaya aadan sunne oo lahaa dowladda qafaalati halkee lagu og yahay hana la kageeno waxaasoo dhan sheegay.